السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي أرضى شرفت بضان فرحات بان دين رجينا يا قصدا وين لو داقي نين كاني وحوري صدح دمرا ايان قوسدي صدح دمرا با معجسا ايان كلا كل ماي مركة هوري وحاني هانش ريبو يري هكا السيغة استا السيغة دا كو الفايا كو باباي قبان دي كوبان اما حاسكي كوبان gabadh bay ahayd waan bigra jabin kari waayey bil bay igu qaadatay inaan bigradii dhaafi waayo kadibna waan iska furay gabadhii kale ama qofti dumar ahayda kale garoo bay ahayd buu yidhi markii aan isidhi la gogol la samee oo galmo la samee ayaa iga damay xubinkii taran xubinkiiba waa ay kici waayey oo iga damay iyadana subaxnimadii ayaan ka warwareegay oo ka maraateeyey kadibna waan ka tegay wiika bacdina anigu aan sidii habeenkii kadib aan ula kulmin ayaan sidaa ku furay buu yidhi xaaskii ugu dambaysayna waxay igu dhacay markii aan isidhi iyadana la golood ama golo gogol ugu tag oo la galmood ayaa wadnuhu wii garaacmay kadibna gariir baan sameeyey fara badan taasina waxay keentay in dhakhtarka layla cararo wadnaha ay xanuunay wadnaha ay garaacmay waan gariiray waan dhacay kadibna dhakhtarka layla cararay buu yidhi iyadana muddo kadib markii dhakhtarkii aan ka soo baxay waxba ma qabtid baa la yidhi dhakhtarku waa soo fasaxay waxaan go'aan ku gaadhay inaanan iyadana aanan haba yaraatay aan waxba ka dayin oo sidii baan ku furay dhibaatooyinka noocaas ayaa igu dhacay ee maxaad igula tanlayd buu yidhi aad buu mahadsan yahay haddaynu taladiisa u nimaadno dabcan talada arrintiisa laba arrimoodu baa ka muuqda mid waxaad mooddaa cabsi badani inay jirto midna waxaad mooddaa awooddarro inay jirto gabadha hore awooddarro xagga xubinka taranka ayaa jira isnafaqayn baad u baahantay xubinkaaga tarankaad awoodeysaad u baahantay energy fiican ee qaadataad u baahan tahay dawooyin kaalmaatiyo wanaagsan ee qaataad u baahan tahay cuntooyin kaalmaatiyaho kalluunku ka mid yahay baad u baahan tahay digirtu ay ka mid tahay baad u baahan tahay qudaartu ay ka mid tahay baad u baahan tahay qaruhu ka mid yahay baad u baahan tahay dhinacan kale baqashada waxaa kugu jira waxa loo yaqaano lack of confidence kalsoonidaada xagga raganimada ayaa liidata maadaama tii ugu horreysa aad ku fashilantay kalsoonida lamalaab wadna garaacan iyo waxyaabaha waxa keeni kara qofku haddii uu baqo arrintani way timaadaa marka waxaad isku daydaa kalsoonidaada inaad laban laabto awooddaada raganimada inaad dhisto marka dhisto inaad isku dayi karto qofta dumara inaad ka awood badantay inaad qadcin karto inaad si fiican markaas aad hawshadaad meel u saari karto naftaada taa adoo kalsooni qaba oo nina oo raganimo kaa muuqato oo geesinimo kaa muuqato goobta tag adigoo marka horeba sii baqanaya cabsi kugu jirta hadag intaas ayaynu ugu soo ururaynaa ila sii wadaaga bulshadeena kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.